قدومي حسب جم معارض كي وضني قبل كسناج محمد شامع حسن داد يوي وهلين يان قار كم داح اللي بنادا قلها دجان كدق مدا عير جابي وحمنا كتير سن حسب جاسي أي أبو غشكو تيجي سي أيوه بيان حالة دقرون كديار ضها أي دق مدا عير جابو هالكاسو مالنتي شري ديار قادي لهاي دخذر على ديرة والله ما المود كهور شل قاري كودا وعمي أي مسؤولين تقرون كديار ضها عقالة مقالة هرجيسة كشوشي إن دلمات كدي أي كوي مال لهايدة مقالة عير جابو si ay u qaado dhaawacaasi taasi oo masuuliyiinta garoonka ku sababayeen xaalad dhanka amniga waa sida ay sheegeen helada iyo masuuliyiinta xiriirka la sameeyay waxana shilkaasi ku geeriyooday Allah u naxariistay maamulihii kastamka degmada Mayde gobolka Sanaag marxuum Cali Maxamed Cali shilka baabuur waxa ku dhintay Cali Maxamed Cali oo ahaa maamulihii kastamka Mayde waxaanu Ilaahay uga baryeynaa inuu Ilaahay jannadiir firdowso ka waraabiyo waxaanu tacsi u direynaa in eheliyadii uu ka geeriyooday aanu kale oo aanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay oo gobolka Sanaag ilaa iyo xalayto aan laga seexanay lagu wareegay inankii inanka dhaawac la gaaray khadar cala dheere inankaasoo ina dhaawac aad iyo aad u halis soo gaaray waxa dhacay wax ummada iyo islaamka ah iyo Soomaaliland iyo shacabka ku nool gobolka Sanaag iyo gaar ahaan degmada Ceer Gaabo ee arintu ka dhacday wax aad iyo aad looga naxo ayaa dhacay waxa arintaas oo ah inaannu la diyaar gareeyay inanka isagoo dhaawac halis qaba in diyaarad loo kireeyo oo looga soo kireeyo magaalada Hargeysa inankaana lagu qaado sida wax u dhaceenna waa sidan maxamed jaamac xasan daadi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Sanaag oo hadalkiisa sii wata ayaa xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiga kulmiye ku eedeeyay in diyaaraddii qaadi lahayd dhaawacaasi ay u diideen inay timaado garoonka Ceer Gaabo isla markaasina waxa uu beeniyay gudoomiyuhu in garoonka ay ka jirto amni darro waxa inanka markii diyaaradii lacagtii la siiyay oo la diyaar gareeyay waxa dawladdu diiday in diyaaradaasi soo duusho oo ay timaado Ceer Gaabo iyadoo ku andacootay airportka Ceer Gaabo nabadgelyo maaha airport hagaagsanam aanu halka ka cadeynayna anagoo madaxdayadana tagnay airportkii soo maray soo indheendheenay airportkaas oo airport caafimaad qaba waa airport diyaaraduhu ku degaan ku degi karaan qaar laamiyay abu dhaama oo ka wanaagsan yahay airport waxa ka dhimanay waa civil aviation oo aan war uhayn iyo duulista hawada oo aan war uhayn laakiin airport ko airport caafimaad qaba runweygiisu waa caafimaad Ceer Gaabo amaan ma habale sidaan warka ku hayno hadii aan Ceer Gaabo amaan ahayn Hargeysna amaan ma hadii aan Ceer Gaabo amaan ahayn Burcuna amaan ma hadii aan Ceer Gaabo amaan ahayn Lascaanoodna amaan ma hadii aan Ceer Gaabo amaan ahayn Booramina amaan ma hadii aan Ceer Gaabo amaan ahayn Berberina amaan ma ninka yiri xukuumadda kulmiyay suwan yiri Ceer Gaabo amaan ma waxaanu bulshada reer Ceer Gaabo haween weynaha dhalinyarada odayaasha uqaasha salaadiinta u sheegayna ninkiina dhaawacma ee naftu hayso xukuumadda maanta dhisan waxay ku ballan qaadeen Ceer Gaabo ku dhintay inanka markii diyaaradda loo diiday baabuur baa lagu qaaday ambulance baa lagu qaaday isaga oo dhaawaciis aanu qaad u qaadmi ku qaadmi kareen gaari oo aanu dariiq mari kareen hadii uu geeriyoodo wuxuu geeriyooday dayici ka gaaray dariiqa ka sii gaaray nimanka idin imanaya ee berri iyo saadambe idin soo doonanaya cod waa nimanka idin leh diyaaradda dhaawaciina lagu qaadi maayo inta aanu anagu meesha berrina cod baa idin soo doonanaya idinka ayaa arinta xukaamka noqon doona sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceer Gaabo iyo xubno ka tirsan xisbiga wadani waxana hadalladoodii ka mid ahaa waanu isku daynay lacagtii waxaanu baayacnay diyaarad baraysida oo garoonka Hargeysa fadhida waanu ku heshiinay ninkii dayuuradda mas-uulka ka ahaa $80,000 baanu markay kicid maaganayd oo sidaalkii lagu subay baa amar xagga xukuumadda ka yimi wuxuu odhanayaa yaa dameynanaya dayuuradda inaanay waxba gaarin af buu wuxuu nagu yiri baan baasar waa badu Ceer Gaabo iman mayso dayuurad xukuumadda kulmi hadday tidhi Ceer Gaabo nabad maaha gobolka Sanaag Soomaaliland gobolka ugu nabad fiican waa gobolka ugu nabad wanaag oo ugu nabad oo la og yahay oo barkhaati laga yahay ilaan ee kulmiye waxay ku talagalin inay xidhaan gobolka Sanaag ummadda odhanaysaa kulmiye haddeen ilaahay naga qabar ayaa ma haya ay ku sii cad goosanaysaa arinta waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliland dadweynaha reer Ceer Gaabona waxaan u leenahay Ceer Gaabo waad maqlaysaan dhaawiciini loo keeni maayo diyaarado garoonkeenna waxa ka jira iyo ammaanka ka jira degmadeennana mid aynu isla ognahay baa weeyaan arrintaa waxaan leenahay wixii caqli saliima haya arrintaa ka dhiidhiya sidee bay u tidhi iyadu gobolka Sanaag ammaan maaha waa arrin runtii aad looga xumaado oo lala yaabo bulshada gobolka Sanaagna waxaan u sheegaynaa xukuumaddii talada haysay ee bulshada matalaysay ee talada dalka haysay maanta waxay tidhi gobolka Sanaag ammaan maaha waxaan leenahay dee ha la ogaado beritay imanayaan bal waxaan leenahay xukuumaddu dib ha isugu noqoto iyadii baa isku mashquushay ishaysata bulshadii iyo wixii ummaddu ka sugaysay bay allowday
سند كهر ايه هيد مركي وسيرك دولست هودا ايه قاديد كا عركا سومالي لان بوغشوكو تيجي قرون كا ديارادا اي مقالة عيرقا بو حلي قاسيو وسيركو بلانقادا ينو وحبادان كا قباندونو قرون كاسي هسيشي بلانقاد يدا سيايان الى حد وحكفولين عبد الرحمن احمد